بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مالو وناكسن صباح وناكسن أروري السوبان طمان صحافة دا قيبه دا كالدوان أديته ورباهين تموقع هي تنمغل كإنتبا وحافر حدي ما أنت هنا سيقود يوسو بوقتان حفيزك وزارة دور فافينتا دولة قبلتك كونفرق البيت سوماليا يدو أنقنا هاي وزارة دو إني sanadkii ugu dambeeyay 2017ka ay ahayd wasaaradii ay u suurta gashay inay dhisato deegaan ay ku shaqeyso waxaan rabaa inaan si guud uga warbixiyo guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii uu jiray 3 sano iyo xogaga ah iyo waxyaabaha aan hiigsanayno mustaqbalka wixii noo qabsomay haday tahay dhinaca amaanka haday tahay dhinaca siyaasadda iyo haday tahay dhinaca dhaqaalaha intaba inaan si kooban warbixin uga siiyo guud ahaanba saxaafadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya sidaad ogtihiin ba madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa la doortay 17kii November 2014kii xilligaasoo magaalada Baydhabo xaaladeeda guud ahaan sidii ay ahayd ay la socoto warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maanta oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu 3 sano xoogaa jiro xaaladda guud sida ay tahay magaalada Baydhabo haddaan dib ugu laabto intii aan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan loo dooranay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu noqdo waxaa ka jiray maamulo heer gobol ah oo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed soo magacaabaysay oo ka shaqeynaya gobolada Shabeellada Hoose Bay iyo Bakool hase yeeshee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya markii ay garteen waddanku constitution-ka inuu dhigaayo inuu yahay federaal waxay go'aansadeen iyaguna doorkooda muhiimka inay ka qaataan ismaha maamul goboleedyada dalka ta Koonfur Galbeed Soomaaliyana la dhiso 2014kii waxay ahayd maalin muhiim u ahayd reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan isleeyahay waxay garteen inay dhistaan maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya la yiraahdo iyadoo deed ismaha maamulka kala duwanaansho fikir badan ay ka jirtay guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya hase yeeshee dadaal dheer oo ay sameeyeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay garteen in maahmaah Soomaaliyeed oo oran jirtay oodisida ay u kala koraysaa loo kala qaadaa ay u garteen in kuwa 6 gobol iyo kuwa 3 gobol labaduba ay muhiim u ahayd waxa ay raadinayeen inay ahayd dowladnimo dabadeedna ay garteen bal in maamul la helo dowlad la'aan waxaa dhaanto in dowlad yaroo bilow aan la helo waxaa xilligaas iyo inta u dhaxaysaba madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dowladdiisu ay ku shaqeynayeen magaalada Baydhabo annagoo dareemayno in duruufaha guud ahaanba ka jiro aday tahay amniga iyo dhaqaalahaba aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed laakiin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii 4 sano ahayd dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Shariif uu hoggaamiyo waxyaabaha ay aadka ugu guuleysatay waxaa ka mid ah guud ahaanba marka ugu horreeyo inay dadaal badan geliso in la helo kala duwanaanshihii fikirka iyo aragtida reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu xaliyo nidaam dib u heshiisiina inay dowladdu bilowday markii ugu horreysay in la isu keeno dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dib u heshiisiin taama oo ay ku wada naaloon karaan laga sameeyo iyadoo dadaal dheerna loo galay sidii gobolada 3 ee Koonfur Galbeed Soomaaliya haba ugu horreysa gobolka Shabeellada Hoose dowladdu ay ka sameysay dib u heshiisiin aan isleenahay reer Shabeellada Hoose maanta waxay iskula nool yihiin si wanaagsan anagoo dareemayno in caqabaduhu ay qaarkood ay iska jiraan laakiin dowladdu intii ay jirtay isku dayday in dadka walaalaha ay gobolka Shabeellada Hoose ku wada nool ay si nabadgelyo ku wada noolaadaan sidoo kale maamulku magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ee uu ku shaqeynayay muddadii 3 sano ee xoogaaga ahaydna wuxuu gogolo weyn u fidiyay dadka ku nool magaalada Baydhabo oo kala duwanaanshihii fikirkooda uu dhaliyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu hana qaado in iyagana la isu keeno haday tahay dhinaca odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba dib u heshiisiin laga furo magaaladan si wanaagsanna ay isula jaanqaadeen shacabka magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo ka duulaya barnaamijkaas dib u heshiisiinta ah wuxuu safarro kala duwan ku tagay gobolka Bakool gaar ahaan caasimadda Xudur iyo sidoo kale iyadoo loo diray degmada Ceelbarde wafdi kala duwan oo wasiirro ah si guud ahaanba dowladnimada iyo dib u heshiisiintaba loo gaarsiiyo gobolka Bakool guud ahaanba dowladdu 3 gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaal weyn bay u gashay sidii ay dib u heshiisiin taama looga hirgelin lahaa marka aynu ku guuleysanay arrinta dib u heshiisiinta dowladdu waxay raadisay si loo helo amni
تاما او اي هلان رير كونفور قلبات سوماليا انتا كران كيغو ويهي دولادو حي قنطا ديشا يساقاد ديكتاي سيدي لو هلي لها عيدا سوغا امان كا قبلادا كونفور قلبات سوماليا وحي اسلاماركيبا دولادو كو تلاب ستاي سي لو هلو اني نغدان ديك موين كو كونفور قلبات سوماليا انتو دا حورتا ايان جعان شعب كونول اني ودا سعون كران ودا نولان كران سي لو هلو ان لا ابابلو عيدا مو مدني ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب ان يكون هناك dadka ku nool degmooyinkaas iyo xaafadahoodaba sidii ay nabad isugu socon lahaayeen dawladdu waxay ciidamo ku tababartay degmooyinka kala duwan sida gobolka Bay oo shanta degmo oo gobolkaba ay ka tababartay ciidamo madani ah oo haatan ku shaqeeya degmooyinkii loo tababaray sugana amniga iyagoo la kaashanaya ciidamada AMISOM sidoo kale dawladdu waxay ciidamo ku tababartay gobolka Bakool oo aan isleenahay degmada Xudur iyo degmada Waajid iyo degmada Ceel Barde oo haatan ba ay meel wanaagsan wax u marayaan dhinaca tababarada iyo amnigaba ciidamadaas waxay suurta galiyeen in ay kala shaqeeyaan ciidamada qaranka Soomaaliya dhinaca amniga iyo ciidamada AMISOM oo qayb ka ah nabad ilaalinta dalka kuwa u jooga inay hawlgallo badan ay wada qabtaan sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoo kaashanaya kuwa AMISOM iyo kuwa SNA waxay duulamo badan ku qaadeen kana xoreeyeen deegaanada iyo tuulooyinka qaarkood kulana dagaalamay ururka Al-Shabaab iyadoo sidaa dugtiin baad dhibaatooyin badan meelo badan loogu geystay anagoo dareemayno duruufaha iyo waxyaabaha ay ku shaqeynayaan qaar kood inaanay suurta galinayna waxa laali wixii loo baahana inay wada qabtaan sidoo kale dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadaal dheer u gashay sidii loo heli lahaa maamulo heer degmo ah oo dabcan de iyagu ay istooranayaan oo golaha deegaanka la yiraahdo iyadoo lagu soo bilaabay xarunta gobolka Bakool degmada Xudur iyo degmada Ceel Barde aan iraahdo degmada Bardaale oo ka tirsan gobolka Bay iyadoo labadaas degmo la dhisay aan rajaynayno biinillaahi ta'ala dawladdu in degmada Baraawe iyo degmada Baydhabana ay gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha guduhuna ay lead gareynayso sidoo kale dawladdu waxay aad ugu dadaashay in la kobciyo dhaqaalaha gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu yaraan ay u heli lahaayeen dhaqaalo ama isu socodka dhinaca dhaqaalaha uu u noqdo mid aad u wanaagsan iyadoo dawladdu ay dadaal badan u gashay sidii ganacsateena iyo hay'adaha kala duwan ee deegaanadan ka shaqeeyo intooda badan ay u kobcin lahaayeen dhaqaalahooda iyadoo dawladda sidoo kale ay suurta gelisay in magaalada Baydhabo ay noqoto xarunta hay'adaha Soomaali caalamka ee Soomaaliya ka kaaba oo xarunta ugu weyn ay tahay magaalada Muqdisho intaan ognahay magaalada labaad oo ay hay'adahana sida caalamiga ugu shaqeeyaan ay tahay magaalada Baydhabo taasoo suurta gelisay dawladdu inay gacanta u haadiso hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya kaalmeynta ummada Soomaaliyeed in magaalada Baydhabo ay tahay magaalo nadboon oo dadkeeduna ay nabad ku nool yihiin hay'adaha Soomaaliya caawiya kuwa localka iyo kuwa internationalku intaba ay iman karaan duruufihii ugu waaweynaa ee dawladdan soo maray intii ay jirtay waxay ahaayeen in abaaro kala duwan ay soo mareen gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliyaba hase yeeshee goboladan koonfureed ay ahaayeen goboladii ay aadka abaartu ugu dhufatay sanadkii 2017 ilaa iyo 16 hay'adaha dawladdu iyada oo kaashanaysa shacabkeeda ganacsateeda iyo dadka qurbaha ku nool ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay suurta gelisay in loo soo gurmado abaarihii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhacayba sidii dadka looga samato bixin lahaa iyadoo dawladda federaalka Soomaaliyeedna doorkeeda dowladnimo ay meesha ka muuqatay wixii uu markaa loogu talagalay ay soo gaarsiinaysay dawladda iyo ganacsataduna ay waxyaabo badan aad ay ooga qabteen sidii dadkaas loo kaalmeyn lahaa iyadoo aan ognahay sanadkan in roobab wanaagsan ay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka da'een sidoo kale dawladdu waxyaabaha ay aadka mudnaanta u tiisay waxa weeye sidii ay u shaqeyn lahaayeen hay'adaha dawladda haday tahay wasaaradaha iyo qaybaha kala duwan ee hay'adaha dawladda sida baarlamaanka iyo garsoorka iyo laanta fulinta inay u shaqeeyaan sidoodaba guud ahaan si madax bannaan oo ay dadka waxyaabo badan ay u qabtaan iyadoo dawladduna ay suurta gelisay in shaqaalaysiintii ugu horreysay ugu tirada badnayd inta dawladdu ay jirtay laga sameeyay sanadkan 2017
قبل هذا كونفور قلبت سوماليا يدور لقاتيلا لحدا يدور أجاسمة أو أجاسمة يالجودة يو أجاسمة واحدة سوجرو قيبة كلا فربضنا الله رجينا السنة كان أنتو سنة ضمانين إن دولدو أي شقالة يسيسو جودة هامبا وحنسلنا هاي دولدو كونفور قلبت سوماليا أنتي أي جرتي مركز لجره هو إلا ضير ير وحنسلنا هاي وكدع كان جودة هامبا سوماليا دم بجارهن كونفور قلبنا وكدع كان لنا فكر كي كده دونا شه مركز لجره هو إن دولدنمدين وأي تهي ميد بلوة أو ميل وناكسن مريسو حن شكل كوجرين دت كينا قبل هذا كونفور قلبت سوماليا دت كدجن أو كوأب ترسدا وحي أهايان الله جسوا بالله بكوني سجال بقولي لحدن كي دت كي رادين أي من سوماليا الله جهل النظام فدراليزي ما كوني سجال بقولي فرتني تضبطي بعاني راهلو كوني سجال بقول لحدن كي لا يكوني سجال بقول يكو يسجال شكينا دولدنمدي سوماليا سومرت هذاي تهتيب للطريقة يا هذاي تهتي ريتكا وما يسن صورة جلندت كي أن رادين تودي كوني سجال بقول فرتن يتضبطي فدراليزم كي أي رادين عيان الدولة النمذي اللي هلاي أي كفا إذا استان هسي أشياء كوني سجال بقول كوب يا سجال شنكي مركي أي كبا هذاي دولة دي لح سوماليا أي بربرتينا قبل هذا كون فرق البيت سوماليا وحي أهايان قبل هذا أقول يبقى تذا بدن حق الدجال هذا يا أبارها أنت با يدو ده أمد سوماليا تقارب قاركي أي كأود بنيت أما كتب بنيت يجو أي دباتوين بدن جارسين عيان لكن مانتا وان جوغنو لابد كوني يسديد يتوبنك إلى آفر يتوبنك إنتا أولا حيسي دولادة كونفور قلبادي يشعب كوضو حيقرتان إني قيب كان نغضان فدراليزم كالدالكا أو أي أحايان رادين تان ندام كفدرالكا بددك وقوه الرييي إنا إياغان دور كودا مهيمة كأي كقاتان توضا قاركا إوليهين تنقرن كسوماليان أي قيب توضا أوغا آدن أي كقاتان يدو سيدان أغنى هايبا مدعوين شريف حسن الشيق آدن ودور مهيمة كسوقاتي labada kun iyo lix iyo tobankii dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligeeda si dhamaanayay doorashooyinkii iyo fikradii kala duwanaa ee madaxda qaranka ay qabeen iyo sidii guud ahaan badalka doorasho uga dhici lahayd asagoo aan ognahay madaxweynuhu inuu doorkiisa salimka uu ka qaatay meel wanaagsan uu soo gaarsiiyay shakhsi ahaan iyo ka maamul ahaan ba asagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee waaxaha dawladda waxaan isleenahay marka muddo 4 sano ahayd dawladnimada Soomaaliya 72 sano ay dhibaato ku jirtay لكن مانتا حنزلنا هدول النمط الصوماليين ترتيب ترتيب بيوسو كبانيسا تايده كونفور قلبت صوماليا مدحونها كي هي مدحون الشريف حسن الشيق هذانا بلو ونكسن باينوا مغضو وحن رجينا بإذن الله تعالى إن حليه ذا إنه جسوا آدنا دور شوين كإيمان دونه أي نقد دونان كوا حنزلنا هاي دول النمط عن حنقة ده بلو ومل ونكسن ما ملكن يسوع جارسيا بإذن الله تعالى يهرب وسيس عندهنتو أنا ورجينا إنه دول النمط إنه إن أي جارب دونتو إن سي ديمقراطية الله يسود دورته وحنو قلنا هاي مدحوين الشريف حسن الشيخ هذا نبركي اللي سود دورنا هاي إن يسود دورتين إرقو تضوب غالي لباتن حبنوضة حدنا نوفمبر تضبية طبان كيدا عن رجين إنو دورشا دا كان عايسو قبل لنا كون فرق البيت سوماليا خاصة المقالة دا بايدابو أين قد دونتو نظام بارلمانتيريا إن اللي يسكو سود دورن دونو بغل أفرتن يساقال حبنوضة بارلمانكا كون فرق البيت سوماليا نا يسود دورن دونان دورشا دا سو عن كر رجين دونو إن يكون لعدو سيوان أكسنو ديمقراطية دا عد والله حق ولا يرهر كونفور قلبت سوماليا أو قرتنا إن هاجي كرتها هو جامين كرتنا قبل هذا كونفور قلبت سوماليا دور كود وفرين هاي أين الديار وين